iyadoo ay ka harsan tahay hal maalin doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkii Shabeelle ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa soconaya qaybihii ugu dambeeyey ee qabashada araajida musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowlad goboleedkii Shabeelle. xubnaha maanta isdiiwaangeliya ayaa waxaa ka mid ah musharax madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo maalintii shalay isdiiwaangeliyey isagoo markaa u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkii Shabeelle. musharaxiinta maanta araajidooda bixiyey waxaa sidoo kale ka mid ah una tartamaya madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, isagoo shahaadada guddoomay ee ku aadan inuu u tartamayo hoggaanka ugu sarreeya ee dowlad goboleedkii Shabeelle. musharaxiintan kala duwan ayaa la filayaa in maalinta berita ay jeediyaan baarlamaanka hortiisa khudbadaha ku aadan sida ay u doonayaan ama qorshayaasha shaqo ee ku aadan haddii midkoodu ku guuleysto hoggaanka ugu sarreeya iyo ku-xigeenka dowlad goboleedkii Shabeelle. guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo warfidiyeen kala hadashay ayaa waxa ay sheegtay in maalintii shalay maanta ay jireen musharaxiin kala duwan oo isoo diiwaangeliyey iyadoo ay qariib tahay ama dhammaad ay ku sii dhowdahay saacadda markaasi araajida ay xirmi doonaan. saacaddu waxay tahay 3 galabnimo. ilaa hadda qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa isoo diiwaangelisay ilaa 4 musharax oo kale ah 2 musharax oo u taagan xilka madaxweynenimada iyo 2 musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka. insha allahu tacaala xafiiskeena wuu shaqeynayaa ilaa iyo midnightka ama 12:00 saqda dhexe ayuu ku egyahay qabashada araajida. sidoo kale berri waxaa noogu xigi doonta khudbooyinkii berriga dambana insha allahu tacaala arbacada ah waxaan gudagelaynaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. guud ahaan broseskeena saas u socdaa. xasan salaad xasan laki raadiya iyo telefishinka dalsan jowhar. shirkadda Worldremit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaagu direyso. lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah 3 lacag dirasho ee kugu horeeya adeega Worldremit adigoo isticmaalaya koodhka 3FREE.